iyadoo dhowaan uu ra-iisul wasaare xasan cali qeere uu ku soo dhawaaqay golihiisa wasiirada ayaa durba waxaa taageero u muujiyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya. Xildhibaane deeqa xuseen xasan oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo laga soo doortay maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya oo wareysi gaara siisay tv ga caalamiga star tv xafiiskiisa muqdisho ayaa waxa ay ka warbixisay tirada guud ee golahan cusub ee wasiirada iyo tayadooda, waxayna sheegtay inay ku jiraan dad siyaasadda muddo kusoo jiray waxqabadkoodana ay dadka la dhacsan yihiin. xildhibaanada oo arrimahaas ka hadlaysana waxay wasiirada ay iska fara badan yihiin, ummad cusub iyo ummad owlay joogto way isku jiraan. waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno kii xuna dalka oo wax u dhimaayno inaan ka qabano. kolay shacab aan matalnaa, shacabka codkiisana waa inaan kaa wadano, inaan shacabka rabitaankooda aan u qeexno, aan siday u jecel yihiin aan u suubino. aniga deeqa ahay horta mooshin maana wado, xukuumaddan inay dhisanto waan jeclahay. madaxweynaha dhankiisa waxay ka imaadaan inaan qaado waa jeclahay. deeq xuseen hadda ahaani ina saddexaantii hal codaan leehay, codkeygiisaan ka hadli karaa. inaan soo dhaweeyo xukuumaddaas cusub diyaaraan ahay. kolay waa soomaali, waxaan u shaqayn jiraa xildhibaano oo dadkooda lagala tashan oo wasiirada lagu soo kor magacaabay. xildhibaanadaasna ee qaladkaasiitu waa laga leeyahay, iykana inay doodaan ma aha wixii dowlad inay la dhistaa la rabaa. adinka doo qalad kalena annaka baarlamaan haddaanaha inaan saxno oo sida jidkiisanaha aamarsiinaan jecelna. muhiimtaas waa qabiil inaan meel layska dhigo, soomaali ahaan loo shaqeysto oo soomaali ahaan wax loo qabto, kii muwaadin ee muwaadinnimadiis lagu qabto, kii sheedaan eena sheedaan owalba waa laga cudubilaystaa ee laga leexdo. maanta ay ku faraxsan yihiin wasiiradan inaan ansixiyo oo markii gacantaag ama afba ay noqoto aan ansixin badan waa loo ansixinaa. waxay jecel yihiin inaan kusuubiyo kursigaan ugu fadhiyaan.